وكل اللبو تاو تاو هي أنت ما ريت بسوي دولتي عد أنجا أو شقة كله وحاس لهكية يأذين تاسي لصوب بند كي وح شقاهم كله إنها ملها هي أذاها سار لوح السار الله هستا أيجا جرجر كاسي مارته لصوب مرسيو هدي آتري دبعت ده وح كده عيسو واتد كي سوماري وشعب كي سوماريت محل جي يليا برت أولا واحد دولتي عيد dowladda shaqalku male cid walba oo Soomaaliya galabtan dhigaysanaysan waxaan rajaynayaa inay ka dareysan inay ka bogato aid ka Soomaaliya la siiyo waa laba nooc midna waa humanitarian aid la yiraahdo waa development aid waxaan rabaa ismaaciil waxa hore xagga iska dhig latest allegation ke eedeyntii ugu dambeysay ee hadda soo baxday ayaan ka hadlaynaa waxaan u maleynayaa hadda caawa dood aad loogu mashquul inaysan ahayn way u baahan tahay iyaga in laga warsigo iyo cudbi markaas la kaashanayaa because dawladdu ay kaba baxso mana qayliso hay'ad qayliso dawladda kabada ma jirto bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo caalamka aad ka joogtaan sida aad ka dheehanayseen wararka lagu soo qoray wakaaladaha wararka idaacadaha caalamka iyo kuwa guduhuna ay sheegayeen waxa jirtay in midowga yurub ay hakiyeen gargaarkii ay u soo marsiin jireen soomaaliya un agency-ga isla markaana ay sheegeen in gargaar bini'aadamnimo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah in la leexsaday waxaana eedeyntaasi ka mid a xubno ka tirsan local authority-ga ama xubna dowladda ka tirsan iyo maaragtay dad lagu sheegay inay leeyihiin milkiilayaasha dhulka haddaba arrimahaas oo dhan waxaa inoo faahfaahin doona doctor ismaaciil jimcaale oo isagu ah madaxa horumarinta mashaariicda hay-adda maaraynta masiibooyinka ismaaciil bal wararkaasi waxaad kala socoto bal noo sheeg بسم الله الرحمن الرحيم حسن يو وسلامتك أولا تي جي سومالي تي جي يو أنت طبعا نديك سنيسة أولا ثانيا حسن ريبوت كاسي واسو بحي ونوحا نغصينو اسك بابلك دومين هد عدو الباء أركي كرتا مركا هديت هاي سؤال شو محاد كلا سعوتا ريبوت كاسي وريبوت أن أركي ضد بغنون أنيقا هين طبعا يحكين وحونا خصيا انت تكهذا الشيء وطبعا اه ان اي هكيان هو هجرجارك اي بحجران او يلا افشكت اي اصو مريجران سوماليا سوف تحرطوها اعطو واسمير لك وضو ورقو مدوغ يورب اي او هكيان اي جرجارك اي سين اي سوماليا طبعا هي جرجارك هيومانيتيريان جرجارك هو بغنيا هيومانيتيريان هو هي اي دوحة اي لجيرا هذا افقا غلاد بيرا هذا اما جرجارك ابن ادن ما هذان سو كوبو واي وحا ربوتكو او توس او ابارا يو او لي هاي وحواجرة خلاد هذا ان الكدع اي خلاد كاسد اي او جيد ايان او هكين اي ليهن طبعا مركا خلاداتكو حقيا كجيران والله حسن وخلت هو محيط رسو عن ريبورت أدوكو كل هرسو بحي أو يو أنتو أي سو قرين أو يليهين هو هاي وحيابي قرقار كبن عبد النماء يا مالكا مم مالكا كوباني دبعا سو قاتين وان وساو بدنين لكن دبعا كوف أكسيدة موغطا كامم يو دات كجرا يو بركا عيالي وحل الندا ayaal la leexsaday leeyeen mid kale gargaarkii ka hadlayaan waa gargaar waxaan leeyahay social protection oo lacagaha lagu maareeyay telefoonada lagu tuuro kadibna ay dadka loogu talagalay ay dukaamanka uga gartaan waa raashin gargaar noocaas xuseeyo waa gargaarku waa badan yahay magaca gargaar hadii la yiraahdo laakiin waxaa munaasaba in si specific loo sheego marka inta ay ka hadlayaan waa intaas meelaha uu ka dhacana oo hadda aad weydiisana sida ku qornayd riboodka hore iyo kan laftirkiisaba waa eryooyinka kaamamka iyo dadka i d bska baalahay u badan yihiin laakiin adigu waxaa taa madaxa horumarinta mashaariicda hay-adda maaraynta masiibooyinka oo soomaaliya oo u qaabilsan gargaarka xilligan la joogo marka
هدي ريبوت كوا صوب حي مدوغ يوروبنا ان قيبتا سكم اذا جرجار كان نوعي تون هاتو اما العقدت كهالوتر وموحكا هالوتر العقبة على الاحسدي لين جرجار كيب على الاحسدي لين مركا بل ادو سيدي نوحوك هدلا يا عدة الاحسدي سبب تكدم بيسي عدة لغو ايدينا يو بل نغور حسن وحدان سي صحة أخرى لمنتين رد لديه كرو رد لجوار دعوة لجها بوين هاي رد لديه كر هبل يه هبل يه يو جرو هبل لديه كر مجستو يقول لفتر كود وحي كوكو بينو كلية وحي جيب كيبر كوش يجان يو وحي دتك أو كامم كهرجوياش أو أخ أو أسرع لفتر كود وح إسك جنراليزيشن أما wax guud oo hadalada kale yahay kaamka iyo kaamamka iyo cid markaas mas'uulka ka ah ay ku tilmaameen cid kale oo hadda caawa saacadda soo koran laayo detail sax ku sii kartaa ma jirto wax wali inta baaris lagu sameeyay la ogaadara ma aha taas laftirkeeda marka waxaan u maleynayaa in ama ay tahaba inay lagaba maarmaan tahay in waaqiciga xaqiiq la raadiyo kadibna la sugo cid ku shaqada leh ama cid loogu talagalo loo asan gareeyana laga warsugo intaas waxaan ahayn oo lagaaga sheegi kara ma jirto saan islaayay laakiin ismaaciilo waa la qoray oo midowga yurub way sheegeen waxay yiraahdeen waa xatooyo ballaaran oo weliba baaritaankeeda aan ku kalsoonahay oo ay leeyihiin dad milkiilayaal dhul ah oo sidaas sheegaysa noqonaya dadka kaamamka ayuu gacanta ku haya waxay kala noqonayaan ay dhahayn local authority-ga ayagana sidoo kale waa la sheegay xagga dhaqanka rag ka tirsan waa la sheegay marka dawladdiya ku jirtee ma waxaad leedahay wax annaga xaggeena ah oo faragelin ah oo ama aan ku samayno haba yaraatee ma jirto miyaad leedahay xasan meelo badan umaleynaya soomaalida dhegeysanaysa iyo intii dareenaysa mawduucaanba inay ka ogaato ama si saxa u fahamto horta awalan wax dowladi aid dowladi shuqul kuma leh cid walba oo soomaaliya oo galabtan dhegeysanaysana waxaan rajeynaya inay ka dhareegsa inay ka bogato aidka soomaaliya la siiya waa laba nooc midna waa humanitarian aid la yihahda midna waa development aid toban sano ka hor mar laga joogo 2013 سبتمبر صدنكيدي ايا برسلس waxaa lagu sariixay qoraal la yiraahdo compact oo dawladda Soomaaliya adduunka kala sariixdeen waxaa lagu ogolaaday qayb ka mid ah development aid bil kulliyan aid ka galabtay gala hadlayso waligeed Soomaali looma ogolaan inay farageliso mana qabto meel ay hadaladinka leeyahay oo ahay manajerka aan dhaho meel Soomaali 1% malaayiintaad aragtay sanad walba la xisaab celiyo oo reer galbeedku ay kusoo quraan riboodyadooda 1% soomaali laguma aamino iyaga ayaa yiri 3 sano ka hor dad adinka idinku aaminaysaan wax la yiraahdo humanitarian aid ma jirto maalinkaas ilaa iyo hadda lay riska kala gudisada soomaalida u dhexeeya marka doonarku lacagta bixiyaan waxaa bixiya oo cidda bixisa u dhexeeya iyo cidda la siinayo ama beneficiariga u dhexeeya waa hay-adaha la yiraahdo implementing partners oo UN agencies noo walba leh oon hal iyo laba lahayn oo maanta xataa specific toos loo abaari karay isan jirin laakiin iyagaasaa loo soo mariyaa iyaguna iyaga soomaalida gaarsiiya intay gaarsii karaan iyo habkay u arkaan wadaalad iskooda lama sheer garayno need assessment-iga lama sheer garayno soomaalida lama sheer gareeyaan ama dowladda aan dhaho kama kala geliyaan wax haba yaraatee shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto ma laakiin hay-adda ismaaciil ismaaciil meeshaas awgeed soomaalidu aidka development oo ay humanitarian aidka soomaalidu bataatan ama dowladda soomaaliya kuma waleba wax shuqul ah marka la yiraahdo yacni intay ka leedahay roolka dowladda la dayacay oo lunsigaas laga yaabo qayb ka mid a inuu mas-uul ka yahay haddii la isweydiiyo waxaa soo baxaya 0% marka saas awgeed dowladda lama dhihi karo in la lunsado wax kale laakiin dowlad laguma tilmaami karo yaal hadda waxaa laga hadlaya waxa waaye waa la xadaa la yidhi waa la lunsadaa la yidhi gargaarkii loogu talagalay waadna ogtahoo sanadkii hore 7 million oo dollar ayaa loogu deeqay oo gargaar ah midowga yurub ay ugu deeqeen soomaaliya marka adigu hay-addii maaraynta ninkii madaxa horumarinta mashaariicda u qaabilsanaa tahay
ما واحد لا ده هاي أرنتان كسب بحدا مدوق يورب سومالي دو لمبا يهي أنتي إنه لفتر كيدو شغاكو مالي وحا وحا دعاي أما لغو آدين كراهي واددكي العقتر لوسو مرسيي أو لقالها لوسو مرسيي هاي أدا يوان أجنسيقا أو WFBI كمتا هاي أيا وحا لو صدمي هاد لا ده حسن إن وحلا دعاي دولد سيدا إذا عدا أغا مغشي هرطا أغا مغشي أنوغو إنتان كورقابو gudahan aid ka inaan dawladdu wax rool ku lahayn waxaan u maleynaa warkiigu inuu ku cad yahay inaysan xalay yaraatay 1% oo rool aysan ku lahayn oo horan kugu cadeeyay mar haddeesan rool ku lahayn aduguba iswaydii waxaadan adigu hadan ku lahayn haba yaraatay wax mas'uuliyada oo ama qaybina ama need assessment iyo hadalada ka leeyahay waxyaaba la soo ururiyo oo xog ama data la soo ururiyo ah ila inta ay ka dhamaanayso oo ah implementation ka yimaasho ugu dambeysa iyo evaluation ka yimaasho lamid ah 1% hadaa ku lahayn sabab legally iyo logically lagu dhigi karaa adiga xasan adoo ah ma jirto cid kasta ama magac dowladeed ku sheeg ama hay'ad kale ku sheeg na taasi lamid tahay marka xasan waxaan rabnaa in la kala saaro Soomaalidu si u fahanto warku aanaysan isku darsanaan rabaa oo waxaan si clear loo fahmo oo wareysigan dad badan oo laga yaabo in wax badan iska darsan ay fahmaan Soomaaliya maalintii xaraqada ilaa yoomu hada intan ka waqab aniga for the past 10 years isla soo dhaafay iyo waliba ka badan waxaan ka shaqeynayaa in soo shiriska dawladda waxaan ku sheegayaana waa waxaan u hayaa evidence yama hadalladin kale yahay wax cadeyn inaan humanitarian aid waligeed Soomaali lagu aamin ilaa hadda maanta deelaha saxafa lagu aaminsana hadda wax yar ka hor bil adigu laashan afar wiil ka hor mar la yiri had wax la yiri ay tahay structure ayaa laga yaabaa in Soomaaliya adigu warfasina qaadan doonta dabcan oo shirka kasmaay ka dhacay oo hadda idin ka leeyahay muxuu ahaay hay'adda sodma lagu launch gareynay laga yaabaa process u bilaawda oo asaga laftiisa uu qaadan doono aan la ogeyn ayay ugu bilaabatay laakiin bataatan mawduucan hadda kala soo ka hadlayna xatooyadiisa aadiisa iyo amaantiisa dawladdu waxba kuma leh si kooban hadan ku sheego waxa ka mid ah waayahay adinka maya adinka hadda waxa la sheegaa oo dawladdu idin qoonteystay in gargaarka caalamka uu siiyo Soomaaliya meel kasta ha ka yimaadee in hay'adan maaraynta masiibooyinka inay iyadu u qaybsan tahay lagu soo hagaajiyo marka ma waxaad leedahay wax gargaar oo adinka idin dhiibo oo dadka u qaybiya la yiraahdo oo arintan ku taxaluqa ma jiro miyaad leedahay Xasan waa kala laba gargaarku hay'adaha wax bixiya ama dowladaha wax bixiya labay kala yihiin waa wax traditional donor iyo non traditional donor isla isku yir la kala yiraahdo magacaas dabcan loo bixiya muxuu ahay waa hore loo bixiyey wadamadan caalamul islaam ka yimaada oo ama adoo kala saarinba waxa ay bixiyaan intooda badan waxay u badan yihiin raashin waana kuwa hadda idinka leeyahay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay mar walba qaybiso oo maantadan hadda aad ila hadlaysay timir dowladda qatar bixinaysay lagu maaragtay lagu launch gareynayo magaalada muqdisho meel kamid a waana wax iska caadi dowladda turkiga kamid a imaaraadka kamid a qatariyiinta cid walba dowladda jayn cid walba kamid a oo aan haynin qolyaha reer galbeedka doobda la isku haysto iyo waxyaabaha waa lalo sida leeyahayna qayb kama aha sida dad riboodka dad akhrisay waaye marka dhinaca kale muxuu ahaa dalidii ka leeyahay doobda dhinaceeda kale haddaan u gudbo waxa laga hadlayo riboorku specificla uga hadlayo xasano waa dalidii ka leeyahay implementing partnerska ama UN agencieska dalidii ka leeyahay reer galbeedka deeqa ama maraykanka cudda doonta ahaato usoo dhiiba xoolaha usoo dhiiba dhaqaalaha faraha badan ee soomaaliya oo intooda badan ayagu amba raashin shuqulba ku lahayn oo ayagu inteeda badan cash transfer ka shaqeeya iyo waxa social protection layer waayo waxa laga hadlayo marka haddii aad weydiisa haddee waxa sodma ay ayadu qaybiso dabcan riboodkuna shuqul kuma laha laakiin kuma lihi sodma la waxa looma dhiiba gargaara wataraddaa ku leeyahay carabta u dhiibta turkida u dhiibta chineska u dhiiba taa waa la socdaaye hadda waxaa laga hakiyey gargaarka waa Soomaali adigu haddii aad tiraahdo hay-adda maaraynta masiibada dowladdii cid annaga ah oo shaqo ku leh waxaas la hakiyey eedeyntaasi lasoo bandhigay wax shaqaan ku leenaha ma lehe
هي أذاها سالوح السار الله هستا أيجا جرجال كاسي مارته لسه مرسيو هدي آتري دبعت ذو حكود عيسو واتد كيس سوماري وشعب كيس سوماريين محل جي يليا حصلوا هرت أنو معها وحن أنو ولا هي إن الدولد وحوا الشغل كله هين وحن لقى هذا لايو شر أيات جري دعي هذا لسعته بشهور برتنيه دي مقالة حمر كان دعي وحفيز كمان حوينا برام نيسر كهي هذا دلهم كلي دقها هو هاي ملبد ما ترمس كان كهلا إنه يدمان وزارة هاي هو هاي وحن كم مسؤول كم كوش غدا له أي ود الجوجين وسيد بوحد الدولد وشاكتي خباط كان أغدر هو هاي يروف يجيب سوصارتي خباط كلا كهوري ويساقنا عيان حسنو أنا هوب أنا دخل سيخي بوض يلا خباط كان سيو أنكا أو لح يطبان خكمن ديشن بحنا عي عياد دولد تي كلا فريستي أريقا نقول هالا يا شركة سنجوغي عيا سعر لوغو شاقي إن دولد أي سن كاتيجوريتالي وحشغولي كل هذا أي سنجرين maxay ay leedahay dood baan oo dhanba waxay ka hadlaysaa aid diversion kan la sheegayo waa post delivery aid diversion erigaas loo isticmaalo oo ah marka la bixiyay haddii la leeyahay waxa ay aidki ama gargaarkii dadka la gaarsiiyay kadib ayaa haddii la leeyahay waxa dhacay luusasho macnaheedu uu yahay markaan anagu qaybin ayagoo iyagu isbar yeelay markaan anagu qaybin kadib ayaa haddii la leeyahay Soomaalida dhexdeeda ku baxaan oo geedkii baraadacay maxay waxyaabo saasay sheegsheegeen marka xasan ayadoon aysan naga baahin waxaan rabaa dooddu inay quality lahaato umada Soomaaliyeedna ay wax badan ka macaashaan iyo fahmaan waxaan wax dawladdi maamusha maaha pointiga hadalku waa intan wax dawladdi maamusha maaha wax dawladdu ka mas'uul naga kartana maaha waxay shaqo ku leedahay ma horan kugu sheegay 13 sano ka hor أي بلود دي دي سومالي عند التاس وده هكسي معروف ما إذا حصل وإسلا وحوي وحكوجرنا سيركل كي وده هكسي أيه وحال الرباء إن الإستيجيشن سميان وجاذان وطلق أي حقيقة جثة كده من بيس أون إيفيدنس جاس أيه الآن أيه وكبروا في كريا أنا بكون جو كو معرفة حل وقد لقان عند الذين كلي يعني وقد لقان هو غيزة وقد لقان سبب تي كوجو جين kaliye waxaan ku leeyahay ayadoo dhiga ahayn difaac dawladda Soomaaliya shubka lagu soo qoray Ismaaciil reportka lagu ku soo qoreen EU-du ee wakaaladaha wararkana ay soo tabiyeen waaba ku sheegaba waa dadka leexsaday way sheegeen oo ilaa 3 ilaa 4 qaybood oo wariba in macnaha ay ku jirto dawladda ama adigu wakiil uga hada ama cid kale ay ku jirtay sheegeen maba aysan qarin marka adiga kaladi ka raba jawaab soo rid ka baahan adiga in aad arintaasii waxay ku dhacaysaa waa shacab Soomaaliyeed waxa lagu eedeynay waa adiga xaqiina lagu eedeynaya marka maxaad u leedahay in ayuu ha sheegan xasaro waxay ila tahay eedba waxay adiga la sheega eed magacoodu waa eed ma aha wax evidence ma aha iyo haddii aad idinka leeyahay wax inta la soo baaray waa tageeda leena waa maqalnay liiray laftooda reportka dad akhristay بس أوجد واحد كسمين دورنا دلني كلي هاي خادين يحقيق خادين وحي مه وحي مهمة مركا إن مرة دي ساس تاعي لجسجو عد الجوجس أيد كا هي طبعا عد أوجا سن أوجا مارمن إن هدلني كلي هاي هو هاي إلي واقع جل خادس أما حقيق جل خادس إن أي بارس صح سمعيان ظروف عطس صاران كنت من أي وش جسفاي جريان صرت جوجين لكن والله شيء جاي يو أدوه هذا الذي كله وام بقلنا أبا يبغى ربورة كرسة جنا يا حسن وحدة حنوم علينا يا حدة عاوة ضاد قبله جو مشغول إنا السنة هاي ويبقى هم تاي يجا إلا جورسجو يعبد مركز لك عشان عيا بكوس دولة أي كبد بحسه ما نقي بحسه هي أتقي بحسه دولة كبدها ما جرتوا سيمبل مر يا بس يا مركز عشان وحاب يجا
iyagu ciday u diibeen oo olosatay sheegayaan ha kula xisaabtameen hana sheegay. ugu dambeyntii Ismaaciil oo adigoo mahadsan, sidaan hore kugu sheegaba, maadaama dhibaatadu ay saameynayso dad Soomaaliyeed, waddankiina dowladda ay ka jirto, hay-addiinana loo xilsaaray arrimahaasi, katabategeedana adig kale idinkaga baahan yahay, ilaa iyo hadda wax reactiona ma laga sameeyey arrintan? Reactionka laga sameeyey su-aal waafi waaye. Hadda aan kula hadlaayo iyaga laftirkooda ayaa waxay garteen khaladka dhacay inuu ahay isla socosho la-aan, wada shaqeyn la-aan iyagu ay mas-uul ka yihiin lada arag. Mar hadday saas tahay marka waxaa mar dhow waxaa go-aan shirkaasi kuu sheegayo dowladdu runta ugu sheegtay adiga wax cidna waxaysan mas-uul ka ahayn laguma aaday karo. Horta pointiga inuu si saxa loo fahmaa la rabaa adiga laftirkaagana waraysigaagu uu mid quality la ahaado wuxuu qofku markuu waxa mas-uul ka yahay lumiyo ayaa la yidhaahda why you did this simple hadalku intaasu ku kooban yahay. Mar haddii ay ogaadeen ayaga laftirkaagu ayagoo ogba marka horeba loo sheegay ayna qirteen inaysan haba yaraatee wax dowladda oo wada shaqeyn oo aidkan ku saabsan aysan kala dhexaynin macnaheedu waxa waaye waxa la lumiyana ayagaa ka mas-uula. Kadibna waxay noqotay markaas oo la go-aansaday dowladda iyo iyaga task force wax la yidhaha ama guddi oo dowladinka leeyahay in la dhiso ka shaqeeya hadda kadib si waxaan loo joojiyna dib dambe u dhicin aid accountability framework wax afka qaraad lagu yidhaahdo oo ah in la helo wadiiqo la maro ama road mapde ama dalidinka leeyahay habraac oo aidkaas dalidinka leeyahay from assessment up to implementation lagu sameynayo wax walba hadda kadib si ay dalidinka leeyahay aysan qofna cidna guuri aysan waxaan mas-uuliyaddan mas-uuliyad wadareed ay u noqoto team kasoo shaqeeyo soo diyaariya frameworkaas ayaa laysku afgartay waa bilow waa la dhisi doonaa sidaan ku heshiinay markii la dhiso wax lumaan dowladdu markaas qayday ku lahaan doontaa. Laakiin hadda aad ila hadlayso xasan ummaddu inay jahwareertana maaha adiga laftirkaagana dood inay meel kale kula aada maaha. Hadda aad ila hadlayso wax dowladdu shuqul ku leedahay ama urur gooniya ama wasaarad gooniya ama hay-ad gooniya ay shuqul ku leedahay completely ma aha. Iyagaa qirtay halkana saasaa laga raadsay realisationkaasana jira mar dhowna waa la dhisi doonaa task forcigaas kadib ayaa waxaa la samayn doonaa road mapkaas ama habraacaas wixii ka dambeeya xisaabta jiri doona. Waayahay aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Jimcaale, Dr. Ismaaciil Jimcaale, madaxa horumarinta mashaariicda ee hay-adda maaraynta masiibooyinka oo khadka taleefanka igu waramayey isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan mahad celinayaa Sayid Cali iyo Mahad Cabdirasaad iyo farsameyaqaanada telefishinka. Dr. Ismaaciil, waa ku mahad celinayaa. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 daqiiqo oo gudaha ah, iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.